waxaad hal mar wada arkaysaa mawjadaha badda ka soo kacaya ee xeebta ku soo dhufanaya. Mar kale ayay indhahaagu qabanayaan buuraha cawlcawlan ee aad moodid agoonta. Waa run oo sibay agoon u yihiin, maxaa yeelay waa bilaa dhir oo malahayga dhirtii waxa ka boobay oo u awood sheegtay buuraha diriska laa ee dhirta cagaarani ay qurxisay. Buurta Daalo figteeda, halka ay dadweynuhu sawirada ku galaani, waa meel kuu saamaxaysa inaad hal mar indhahaaga ku wada nasisid cimilo juqraafiyeed sidaasi ah. Ma ahan markii koowaad iyo labaad ee aan booqanayo, balse saalaxa maanta booqanaya ayaan ahayn kii hore u booqday. Meelo kala duwan ayaan indhaha la raacayaa, nafis ayaanse ku dareemayaa joogidda buurta figteeda. Marka aad sidaasi buurta usoo gashid, waxay indhahaagu qabanayaan dhirta cagaaran ee dhinac kastaba kaa xigta. Hal cabaara markaad sii socoto, waxaad la kulmaysaa taallo dhagax iyo qoryo laga buuxiyey. Waxaad dadka qaar ku sheegaan in arawara fadhiisatay, kuwo kale ayaa sidaasi liddi geeda qaba oo ah inay xabaasheedii tahay, laakiin wax caddayn ah oo loo hayaa ma jirto. Saaxiibey, halkana joogo horta waxaan arkay waa dhagax. Xagga iga dambeysana waa taalladii ama meel la yiraahdo waxa fadhiisatay arweelo. Dumarku waxay dhigaan ulahanay saaraan. Marka usha way jabtaa mar kasta oo dhagaxa. Dhagaxa iga waa saartay. Waxaan ninku mar hadduu halka soo maro waa dhagax ku tuuro. Arweelo waxaa dhahaa waxay habar raggar dhufaanta xuniya ka saartay. Waxaa la aduhu waxaan aaminsanahay inaan iska dhaqantay waxa. Dalo tu selayo mayay tu mayaroryo oy adredu tahaniyo ayu timin jogi khiyaaray waxaan ku dhex jirnaa kaymihii Daalo. Waa kaymo aad u cufan oo aad u jiqa. Yunis waa raxda iga dambeeya xagga dambe soo socda. Kan waddada yar ee la marayo. Yaa, intaasay leegtaa. Gawaadhida yaryar halkan ma mari karto oo caadi uma mari karto. Gawaadhi waaweyn oo fiiga siya ama kun. Dhirti waa kaa dayibkii. Cidii shimbiraha waxaasoo dhan ba maqan. Saaxiibayaal, waxaan dul fadhiyaa oo iminka bal meel baan ugu jeedin doonaa. Meesha quruxda badan baan dul fadhiyaa. Maanta waxaan doonaynaa bal inaan soo aragno, inkastoo dhowr jeer tagaan, haddana waxaan doonaynaa bal inaan laag soo arko. Yaa, waa dhulka wada cufan ee kaymaha.
واقرتي هلك واحد تاجن احمد هيا علي يونش ان يو احمد حقت كتبي معكي مقالات هرقيسه واقرتي علينا علي وحكي مقالات هرقاوه يونسنا قال من هرقيسه ما انت واحد شكتها سنك ماشي تشكتور تو هلك يمك واحد شكنا سنك قرهان بورت دالو بورت دالو دالو ان كوهر مركز سوسع عني وحبات كهيست فلاش يفلاش هذي منكم حس بدري أدوه سيدين كيف ليني ويتاي ويتاي ما دام مركز هراء كسي دعوة دي مقالب بدون أكو سبسن لقسو سمي بورت دالو ويتاي قاب دل حس وقرت مركز فلاش هذي دي وان هيا وقرت مركز ميل أدوه روح بدن وعي إن هو ميل روح بدن أو كل دوين ها حكوا عن تك روح بدن لكن يبدي يجوا أنتي يو مالكس تلقى عركيو وعي مركا هذا فلاش دي وا وا بقول كي بس عشان وي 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 دبودي ها ودبودي علي دالو دور شر هرات ها ما حي كوي سكرني سامانتا إماتينكو إماتينكو هرتا بحنا مديا إماتينا ده يدي هراء محاك ولا ده يعني من شري دالو وصود الحس تجي شري وقت كوك هذا شري كل يوم حي يقد وانت هيدا أصحاب عصب يعني أصحابك عصب دالو ويمرك يجوه الرئيسي تهاي oo in maxaan ku dhahday aad u xiisaynaya ayad maanta la socota ha in intaas ay iga duwan tahay kuwii hore maadaama ku qol todo ku soo dhaw salaax digle way ku dhaw salaax channel kaaga saaxib maanta waxa joogta daalo barti ugu sareysay waxa daawanay sabadii baad halmay heshay inaad daawad daawatid waxaad kala heshay inaad gubanki aragtid عرتيد لاجينا دركتيد مدركينا دركتيد حبتينا دركتيد بورتي ربشينا دركتيد وحيورنا ها بالكورن انت صوت هالمر مال كويد حوي ان ورد فكر هران كايستيد دالو مال يرى الاسكوس الصورو يرشار يرى بوردر ايان كايستيد لكن هدا كريا وحاوان سوكو بكريم با ديرتا فراه بدان انكو بارتي ها اللي بقى دير دير المدى عذر عذر عود كوكلايو او فاسيو عذر كلايو وحياب بدان marka dir farabadan bartan ka baxda marka saaka inta uu soo gasho geebigeedaba waxa ku saaqaya udgoon qayb caadi ah ajib koodi waxa soo galeysa jawi kale iyo hawo kale saaxibyal daalo marka joogtid waxa ugu badan ee indhahaagu arkay waxa kamid ah dhirta kala duwan haday tahay geedki dhusqi haday tahay dayibki haday tahay xayrumadki haday tahay weelasidki haday tahay sinsaydi haday tahay sinsaydi alafturkeedi haday tahay bardayaradi birdihi daraygi dhirta soo dhan daalo way ka baxdaa iyo qaar kale oo balkomantiga dhirta ka baxdaa ku soo sheeg adigu waa salaax digle oo xayrumad uu ekaaday